mid la yiraahdo oo sabeex kajir ku magac dheer rizonga dalka yaan baa ku daranayaa mudane ismaaciil cumar geele anoo in ilka jira magaca aabahaysaani waa u garanaysaa anoo gabadhiisii hooday baa iga geeli wootay meetisu tagtoon hooday saddex sannadood aan haystay aqalka uu iska mid ahayd oon ku samray yaa iga dhimatay meetisu tagtoon waxaa mudan madaxweyne ku weydiisanayaa ilmo yar baan haystaa toddoba jira ma shaqeeyo aqal baa igu madoobaaday smstii kooraanka biyahii baa igu soo dudhacaya telefoonkayga ma shaqeeyo walaalahay oo wala shaqeeyay ubadkooga wala faqsaneera nin tababaraysiya ma jirto mudane madaxweyne waxaan ku weydiisanayaa inaa shaqa adigaysa ciilkaa maataaku way waa ilaa walaalahay xaggaa isoo fadhiisiiya shaashada iyagoo waxba ii qabanay too fadhiisiini maalinkii geerida igu dambaysa cid ma arko cid soo garan martay ma jirto jaaray jiinaan wax waliba u tegana abaalaa ku qabto intay aqalka fadhido qofku hadduu shoomeeri u aqalka shaqaysan muuna aqal kala lahayn maana walaasheedahayn ka fiican iyo ka wacaysan iyo ka wacaystaba ilaahay baa intaba arsaaqa madaxweyne baa qaamaan kaa sugaya waxayna taada haybado amba faadma cawo u qaban lahay ayaan kaa sugayaa masle brisno adoo aabahay garanaya ilka jiir brisnod ka shaqaynaya saxiyo maan baa u garanaysaa cilmi maxamuud faarax oo ku magac dheeraa ilka jiir anoo gabadhiisiya intaa waan kusoo weydiistay masle brisno waxaad maanta ubadkaaga u qaban lahayd haybadiyo faadmo waa inaa i qabatay aqal madow iyo aqal baa igu dumay.